waxaan ku dhalanhayaa magaca ilaahay, inaan xilkayga u guto si daacad ah oo ay ku jirto danta dalka, dadka iyo diinta, dhowrana dastuurka iyo shuruucda kale dalgabayaan. Kadib markii uu shir guddoomiyey kulankii ugu horreeyey ay yeeshaan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya, guddoomiyaha ku meel gaadhka ah ee golaha shacabka Xildhibaan Cabdisalaan Axmed Liibaan Dhabancad ayaa waxa uu magacaabay guddida qabanqaabada doorashada guddoonka golaha shacabka, taasoo ka kooban 10 xubnood oo kasoo kala jeeda 5 beelood ee ay wax ku qaybsadaan qabaa'ilaadka Soomaalida. Xildhibaan Xuseen Maxamed Nuur الديوان محمد حسين هادي شن الديوان ذهاب سيسو محمود ليه الديوان عمر شريف تشيك الضواء الديوان قاسم علمي السيد سيديد الديوان عبد الله حسن روبله سقال الديوان علي الشيخ محمد نور طبعاً الديوان محمد أبو بكر عبدي وحالي نبا جيف مرايو سيد ودك الهابا نبتاي مركا لا نصوى سلكتك وكتع وحنا مجاين مركو التناوى كدبيا سأكب عدسي يعني كدبي تاي سناوى كدبيا وعلى آدي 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 berito waxaan noo badan 10 ka subaxnaa saaga sagaal ka yiri waa cusbayn hadda waa isbaranay beri waa 10 ka waxaan ka codsanayaa sanada maanta ku timaadeen in 10 ka ku soo yimaado shirkuna ma noo xirinayaa. Loolanka loogu jiro raadinta xilka guddoomiyaha, guddoomiye ku xigeenka koowaad iyo midka labaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa marba marka ka dambeeya sii kululaanaya, waxaana xusid mudan in weli Fahad Yaasiin oo doonaya inuu u tartamo xilka guddoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya ilaa iyo hadda aan la fasixin kursigiisa, maadaama ay hore u sheegeen guddida Fiid in kursigaasi lagu dhagan yahay. Si kastoo haataba musharixiin kala duwan ayaa isu soo taagaya qabashada xilalkan, waxaana guddidan loo diray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka soo shaqeeyaan arrimahani. Idaar Usmaagne, Warkalaanta Afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho. Hadal. Oo hadal, oo hadal, oo hadal, oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.